السلام عليكم ورحمة الله. هدي قفك فقيرك وكسيحن لا يسدو العكو هلا. قفك قني أهنا وكسيحن لا يسدو العكت أو يهنتي أوليه أو كو إلالين لها أو أيسن أجبا بإلهين أو وقت بدن أو كو بحنايو ورديه هذا قرش بدن أو أجبا حي هبين كي مثلا سيحنين أين نعكرت إن عذراء ودعان. قفك الضابك ووقت بدن كو بحنايو سدو كو جورسن لها. متك جورسدي ووقت بدن كو بحنايو سدو أوبد كو هيلي لها. هدي أساق يكو حيران تاي ما بكو حيرن إلها سيناي لكن دلال أن ريبانين إلا أو كهلو أوبدكاس متك أوبدك هيستا وقت بدن كو بحناي سيدا أوبدكيسا سيدا أو ربو وغادي لها أو تربيين لها أو البهار أيكو هايان لغا باللابو بربارين تودا وحباريس تودا يكورين تودا إي عافيمات كودا هدابا غورمي لنسانا متك وين هدي أو يران تمنينايو متك ير هدي أو وينان تمنينايو متك عيلان هدي أو عاتا تمنينايو متك عاتا هدي أو عيلنمو وراديناyo oo leeyahay waa baaba'ay ina isneexiyaan u baahanay marka meesha waxa ka fahmaysaa adduunka inta la joogo xaalad bay ku dhiibaysaa xaalad kastana waxay wadataa stresskeeda iyo walbahaarkeeda ku filan mid baa leh shaqadan waan ku rafaaday mar haddaan ka tagi lahaa mid banaanka taagan oo leh sideen shaqo ku helaa waxay rabtaa ahaatee marka dadku sidaas iskaga daba wareegayaan circle-kaas lagu wada jiraa circle-kan wuxuu ka samaysan yahay wareegan wuxuu ka samaysan yahay walwal iyo walbahaar aan dhamaanin haddii marka sidaas ay tahay maxaa xal ah waxaa jira dad duruufahaas kala duwan ku jira ama weyn oo aan helin dhaqaale ama dhaqaale haysta laakiin dhaqaalahooda stress iyo walwal uusan ku haynin doobnimadu stress aysan ku haynin xaasnimada iyo caruurta mas'uuliyadooda aysan culays iyo stress ku haynin ama ay ku yar tahay marka wax kaalmaati ayaa jira kaalmaatigaas xagee laga helaa quraankan ka soo saarayna aayadda koowaad waxay ku jirtaa suuratul baqara waxayna siinaysaa sahaydii aan ku sabri lahayn aan ku kaashan lahayn waxay leedahay yaa ayuha alladina aamanu istaciinuu bisabri wassalaa waxaad kaashataan yani culaysa idan soo waajahaya adduunkan saa ugu nooshihiin iyo duruuftiisa iyo mashaakilkiisa marka waxaa u baahan tihiin inaad kaashataan laba wax asabr wassalaa salaada iyo sabarka qofka inuu salaadiisa ay fiicnaato mashaakilka adduunkay ka fududaynaysaa inuu ku sabro maxaa la ibtilaa iyo maartay imtixaanaad kala saarayna iyadana waxay ka fududaynaysaa culayskii oo in allaha maca saabiriin ilaahay aayada ku gabagabeeyey waxaa kugu filan qofka maartay ku muwaasaynayo ama ku dejinayo ama qalbiga ku dejinayo inuu ilaahay subxaanahu wa tacaala yahay marka inaad gruubkaas gasho aayadda labaad waxay sheegaysaa marka keliya ay xasilooni la heli karo oo qofka uu qalbigiisa degi karo mana ahan mid ku xiran hantida aa hayst intay la eg tahay aqoonta aa leedahay intay la eg tahay caruurta aa dhashay tiradooda waxaas dhan ma aha guushi waxaa lagu cabiray iyo xasiloonidii dadku dhan ay raadinayeen in aad